farxad oo ah miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay dabarka dambe ee safaaradda dawladda Qatar ee ku leedahay magaalada Muqdisho oo ku dhow madaxtooyadii hore Cabdi Qaasin xaafada Taleex ee degmada Hodan. Goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ahaa miino isla markaana uu haleelay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Waxaana la sheegay in qasaare ay ka soo gaareen qaraxaasi ciidamadii dadkii shacabka ahaa ee aaggaasi ka dhowaa. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Dhamme Sadiiq Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari halka laba kalena ay dhaawacmeen, sidoo kalena ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in dhowr jeer qaraxyo ay ka dhaceen agagaarka madaxtooyadii hore Cabdi Qaasin Salaad Xasan, wuxuuna tilmaamay in falkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Sam News TV, Muqdisho.